بدانو ماتا وحدا عي دجال ادو حيوغن كاس او دعي محيدمة البوليس كمعارة الصومالي حيدمة البوليس كدقالو دحيا دعي إذا مدى الصومالين إير ريود اللوية كان وحا كدن تي لح أسكري أي حلقة كدن تي أو كمدية هي تليه عيدا كاوتي لنا عكلاء معارك وحال الشيغة هيا إنو تليا أوف ولين أصغر نعو حفظت وسوغاري تقال كو أد أيو إحيوك بدنا لكن مركد دنبي إذا مدى إير ريود غالغة تبرونا دي هل كان وحا قبصي معاركة و أد أو إحيوكنا إذا مدى بدنبا هل كان قصوكنا سيدو كلا أرنتا وحاد مودا إن أي مربا مركد دنبا يسكر أسي كعيسو مغالي دبرعو مظهراتي حوك بدن ومجالد ما أنت جلجلي أو جابه جل عصية ده نوال حري والدوين كده نوال حري وحالك اسكفر صاري عدم ده بوليس كا يدلني يرى كسر هرجتي مملكة سومالي لا كنا دواء قيسي أوفورين أوفورين كدواء قيسي سو كلا عرقابه أيضا وح كده عي دجال أي أيضا كده عي يوم مظهرات صح وتأسجنا ومتكن أسجنا الله مدا مركب واحد مدا إنه بدانو أي maamulki loo yaqaan Soomaaliland oo sii burburayo sida hadda qaabku u socdo wixii warar oo ka soo kordhana halkan ayaan kugu la socodsiin doonaa haduu eebo u idmo kulan wacan wanaagsan idilahaan tiin bay xiyaarta wadan gala xiriirada email kasta ee hoo dulida ka joogta waa markale iyo xubinta nifaaqidaada waxana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doona qodobba ay ka mid yihiin xogaga faano oo tilmaamay aan baba beeniyay in dawladda Itoobiya ay gacanta kaga dhigtay magaalooyin ka waaweyn xogaga faano ayaa waxay soo bandhigeen muqaalo ciidamo aad u fara badan oo ay gacanta ku dhigeen oo ka tirsan makala kayaaga dalka Itoobiya ama aadraha militaryga dalkaasi Itoobiya waxay tilmaameen in battalion idil oo ka dagaalamaya dhanka waqooyiga ay gacanta ku dhigeen kuwaasi oo cadeymahoodi wato oo lagu arkay baraha bulshada iyagu oo uro ama aan idhaahde ulaha gacanta laga qaata ku ceyrinaya askarta kuna garaacaya qaar kamida dawadayaal waan ku qaada dhigi doonaa xogaha iyo waliba ciidamada Itoobiya sababaha ay ku fashilmayaan ayaan ku qaada dhigi doonaa dad gaaraya 35,000 oo rayida ayaa la tilmaamaya in ay ku dhinteen sida ay tabinayso warbaahinta caalamiga ah oo uu ku urgashay xaaladda deegaanka amxaarada dagaal xoogan ayaa laga cabsii qabaa kaasi oo hub urursi xoogan u dhaxmarayo labada kooxood ee ilaahde waa dawladda Eritrea oo ciidamada ugu faraha badnayd soo dhuubtay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka aan ilaahde gobolka Tigreega iyo jabhada Tigreega ee TPLF oo laftigeedu aad u suhubay suhubaynaysa ayaa doonaysa in ay dagaal ku qaado waxaana doonaysa jabhadu sida ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay dulki Eritrea ay ka haysatay ay dib uga soo qabsanayaan haddaba waxaa laga cabsi qaba in geeska Afrika gaar ahaan deegaanka aan iraahde deegaanada waqooyiga Itoobiya in uu ka dhaco dagaal ahli maalaga oo muddo dheer socda Itoobiya ayaad muddo inay haatan isku baabi'i doonaan waa saddexda qoomiyadood ee inta badan soo xugumi jiray dalka Itoobiya waxaa kale oo daawadayaal hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa Mareykanka ay ka degayaan ama uga degayaan dawladaha dalka Kenya iyo Soomaaliya in ay ku soo fatahaan kumanaan kamida dadka qaxootiga ee ka soo qaxi doona dagaalada ka hul ahay waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo laga yaabo in dawladahaasi ay marti geliyaan dadkaasi qaxootiga aad ku fara badan dawadayaal barnaamijkee waxay kala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya ee Bidhaan uu soo dhawoobay aad u dhahay Cornel hadii aan ku qaba dhigno bal marka hore shalay iyo daraad dawladdu aad bay dhanka saxaafadu adeegsanaysay waxayna tilmaamaysay inay gacanta ay kaga dhigeen magaalooyinkii waaweynaa laakiin faana way beeniso magaalada Gondar dhexdeeda waxaa la arkay muuqaalo ilaa 17 askar wax dhan iyagu oo magarnaysa ula ku ceyrsanayo de intii hubkii laga dhigay magarnaysa gacanta lagu wado marka arinta maxay u muuqataa oo faanadan xaqii awooda inta la keenaysa horta awoodu way ino dambeyn doontaa dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya marba marka ka dambeeyo way ka sii dareysaa oo colaadu way sii siyaadaysaa waxaan ka dareemi kartaa Abi Axmed hadda inuu qaaday colaad sokeeyo oo u qabo axmaarada waxaan habeen maxay aan daawanayay ciyaal iyo dumar cabaad iyo ooyoyo oo dadkoodii caruurtoodii wiilashoodii iyo ragoodiiba la ururiyay oo matana jeerka loo taxabay qof kasta oo da'da 13 ka gaaray iyo 17 kana ka yar iyo matana Abi Axmed uu ururinay xagee laga ururiyay markaa arsab dhaxayo waa magaalada arsab laga ururayaa laga ururinayo qeylidii asabaxkii cabaad isiyeeray dad maqshoodiyaa weeyada yiri oo muddo matana in karamada lagu leeyay yad muddo marka cabaadkaas isqabsanay habeenimada xalay marka
دولت ده إثيوبيا معلمش يهرتو تكريك إلي دقالي سي صحافة ده تكريك كبدي سي و بومبونينتا لكا بربغان لغا لكن واي دمو يلا سوق بصدين و ضد اكتفيزاش ده في عملية سمستين و لكا بربغان لغا مطانا قد و حيو و رمضا مطانا وليبا حليا سي مطانا يباش يباش فامي حبرشا قدرين با هي صابر تان بربغان لغا واك قدرين با مركا يكو كوليستين hadda waxay shalay dad naga gadeeyeen anaga waan ka diidnay laakiin inay gadeeyeen inay sameeyeen inay qabsadeen magaalooyinka waaweyn sida oo saddex magaalo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo wiliba faana jabiyeen oo ay dhahayeen gonor baan qabsanay bahrdaar baan qabsanay dibir ibrahim dibir waxaan qabsanay lalabeela wax dhama tirneen wax ka jira malayn waxa arkayse maanta muqaalka hadda ay soo bandhigayeen faana matana gonor ila 10,000 oo ciidanka military ee kalkayaga iyagu matana hoggaanka ku wado isoo saariyeen ee dadka dhintay ilaa 3,500 baa loo qiyaasay inay rayidka awliba iyaga sheegay ma meesha joogan waa ruux saasi aan shaqo sheemo waxaan ku yiri qofka markuu meesha haysto ka war qaba khasaara meesha ka dhacay buu sheegay karaa inta saqaxday inta saadimatay inta samaxul ya matana ya u baahan wuxuu sheegay karaa laakiin haduu soo joogin hadda shalay waxa la rabaa in xafiisada dawladda dib loo furo waxa loo furay waxa la furay oo loo arkay waayada iyagoo muqaal ka soo duubay ma jirto ma dhici kartaa ilaa hadda xaaladda ma sahlana wariba habeen imaan xabad la ma kala istaagta waagar wasuuta ma istaagta waagar ee nimankana taakula weyn bay ma taqanay Eritrea ka helayaan taakula weyn bay ma taqanay Suudaan ay ka helayaan ray galbeedki ba ma taqanay saabaash ugu shubayo ku siinaya waagar marka way ahmaro waa nimanka la leeyahay ma taqanay marka diinta kristaanka la yiraado difaacay waa nimanka lagu difaaca marka muxuu aha Ethiopia oo la leeyahay wadanka kristan ah ee u diban gashan sadarad marka ahmaro waa waa muqaddas iyada waxeeda caalamka ma taqanay difaacanay marka hub iyo wax kastaba iyaga hadda way heerayaan ee dawladda lagu soo galiyana waa bixisaan waxa ay leeyihiin haa dadaysan aad weyn marka dagaalka asaga ah ma dhaxdiil iska weydiyo dhankan ee 35,000 ee ku dhintay dagaaladan ee waliba dadka rayidka faana waxay ku eedaysay dawladda in dadka shacabka ay u diidayaan inay ka qaxaan wadooyinka qaadaan si nabadgelyo labadooda ay uga badbaadaan laakiin ciidamadii makala kayaga waxay ka dhiganayaan gabaad oo xirooyinkooda agagaarkooda bay dadka xiri oga oodeen weyna ku dhex gabanayaan faanadii ba soo weerartay halkaas ay dadka faraha badan ku leedeen ba la tilmaamaya ee horta labada dhinac ma taa idaa waxay qaadan karaan ee dawladda ma kor xaysan saad duqaymo laba waxay xaysan saad shacabka inaysan oo galeen inay baxaan oo ay ku dhex dagaalayaan faanada lafteedana shacabka dhex galeen waa ka shalay sheegay in masajid ay kaan sadaha iyo goobaha taariikhiga ay ku jiraan waxaan sheegayne halkay ka dhex dagaalayaan marka labada dhinacba horta ayda weelayeen laakiin ayda masuuliyadda waxa qaadaysa dawladda ayda meesha masuulka ah mar walbaba ee faano jabhadwe jabhadna siisa ma taqaanay ma qabta ba sharci wax sharci u dagsan ma taqaanay malaha waxay dilaan laakiin ayda dawladda iska leh 5,000 ta qof ay dhimatay iyo inta kale ka badan ee hadda dhaawaca ah isla ku jiro waxa mas'uul ka ah Abiy Ahmed isla laga xisaabtay macallamka ee waan gartay ee wad mahadsan tahay ee bidhaano waxa jirta ee dagaalkan dagaal kale oo hadiiba uu bilaabmo laga cabsii qabo inuu ka sii cuslaado waa dagaalka u dhaxay Eritrea oo xadka kumanaan kun oo ciidamo soo dhoobtay iyo nimankii la oran jiray Tigray gaar ahaan TPLF oo ayadu leh waxaan qabsanayna dhulka Eritrea ay naga haysatay maxaa isku su'aadi ee horta Eritrea dhulka ay haysatay horta laba weeye haye mid waa baaname dhulki dhawaan waa dhaw u siiyay abi u siiyay kuwa ay horta doodba kama sii taagnaba laakiin gudaha Tigray saldhigay waa weyn bay kuleeyeen لما كما تقال إريتريا واجي أبي أوكاني لما أعلنن حتى هيشيس كبريتوري وكوتشري هنا كبحان ماشي كما يسمى بهن مركا تيبيا هذا حسكوت دارين صدقال أخا مركا إني هرت كون لحظة كوتشرو إني دقال كوب اللعوان إسكا سهران واكو حدي أي سهران أي متغنى لوكا كمغنى حدودها إني دولتان بيخبا حدي أي ميشا أي هبيستان وحدا أي دقال متغنى لو بابا أو لو قفتو قوي كده واخسر واقرت afawarkii ciidamo diyaar saday wa heegan ciidamada sabeen imaal ma taana heegan ku jiraan ee ku u diyaariyay muxuu aha ee faana waa dukula ku caawinay ku ahanay ma ahane ciidamo kale oo wuxuu diyaari ugu tala galo inuu ku weeraro TPLF xitaa ayaga dadka soo qaaday isaga weerar ku qaaday kulli laba goorba dagaal uu dhici inta ku qaado yaa wuxuu leeyahay marka iyaga uu soo qaaday asoo doonay ugu marmarsiiyonayo waxaan soo weerartay matana TPLF ta waan iska dhicinay marka dagaalkan soo barbarka kale oo ma eka in loo gulduleelinayo faanada
oo laftigeedu hadii dagaalku ka soo qafiifmi hadii ma garanaysay in ciidamadu soo taageeraan baa laga yaabaa niman kan la yiraahdo TPLF oo culayska faraha badnaa iyo dawladdu dil dhowr meelood ba ka fakaraysaa dagaalada kaga furan marka lafteeda waxa kale raab mid kale waxa meesha ku jirtaa waxa kale la doonayaa inay ciidamadan makalkayaaga iyo kuwan Eritrea inay is arkaan laftooda baa la rabaa oo is gacan saaraan oo istaartaan baa la rabaa waxa loo rabaa marka idan danta laga leeyahay maxa weeyahay همجي أبي وكقبي مثلاً بدبان سميسن هات ماشوا كبيحي واقرت صاحبتي نمادي اللي وضو ضمة ماشوا كبيحي واقرت وايو أفوركي صاحبتي نمادي أبي دار أقوم جرتو إتوبية أو نبض عصير واساس وإنه إتوبية أو هوريسو إلو صاحبة هذا دار أقوم جرتها واساس لكن لو صاحبة إتوبية دقنتها واحد دار أقوم جرتو واساس مركو إنه أولاد كهورية قبل كان تكريجا ورا أحمر هذا كهور سناتو هدي كا وكير دريمو ما يخلو دبك قوسينا دمك ee waxaan rabaa bal horta ninka lagu magacaabo Bidhaanow ee daawadayaasheena inta badan ugu taxan ee waxyaabaha aan inta badan si saadaalena way dhacaan waxaan si saadaalena shalay dadan tan hadleen badan oo si sheegnaa oo si sheegnaa hadda koor faano markii heshiiska Pretoria uu dhacay ee lala heshiiyay ninka la yiraahdo TPLF leeyahay adbiye inay dagaal faana bilaabi doonaan faano in Eritrean ku tababarayaan in kumanaan u soo bixi doonaan in saddexda qoomiyadooda Ethiopia isku haysta isku jabi doonaan dabcan hadda dagaalka ugu xumaaba socda ee faano iyo u dhaxeeyay dawladda mid kan kale dad badan ba dib u noqdaan muqaalada dib u soo daawada soo daawadaan mid kale dadku hadda dagaalka aan sheegayna Eritrea iyo mid ka TPLF hadda soo u rusanayaan dad badan ba dhihi waa been qorta taariikhda maanta ku qorta meel makid wax arki doontaan BM BM ka oo magaranaysay meel uu yah marti gelinayo marti gelinayo maxaan ku dhahay colaadaha ugu colaadii ugu adka ayaad arki doontaan haduu Ilaahay yiraahdo mid kale horto wadamada geeska horta colaadahan hadda hareeyay dibaati u keentay hadda muuhan Kenya oo kale waxa dib loo furay xariiq qaxooti horle waa ku yaa la furay xariiqaas qaxootigana dadka iman doona waxay u badan yihiin matqana Ethiopianka iyo badigeen kuwa badan hadda matqana way soo gaareen waxa kale oo ay saameen xoogdan equation Soomaaliya oo matqana ay ku yaaceen ay galeen Sudan iyo matqana ay ka jirta dagaal ka jiraan haddana matqana way u qaxeen dadku marka laba u kala baxayaan oramadu iyada soo qaxaysay colaada ka soo qaxayso waxa way tahriibtaa laakiin ahmaaradu ma tahriiban haday soo baxaan hada xud meesha maati oo Kenya oo kale xariiq lagu talagalay yey degan waa ko waayo iyo xariiq ka qaban in Ethiopia ku noqdaan waa kubi soo qaxnaynti wax ilaa hada matana way joogan xariiq qaxootiga ee dalka Kenya ahmaaradi way joogan xariiq kala ma taqanaya hadda laga furayaa ida Soomaali laga furo iyo u badan tahay oo lagu soo dhaweeyay qoxta asaga marka waxa iman doona culays zaidi ya iman doona marka loo fiiriyo preparation ka mashi iman doono way Soomaali preparation ugu yaraa iman kan loo fiirinay baa ayda laakiin preparation ka hadda marka Ethiopia ay qaxdo ee Soomaali tagay ama Kenya soo gaari ee wax fuq aqal ah weey suurtagal ma qoontiga adduunku weey noqonaya waa meel ma taqana ku qaxday 100 milyan wax qabil kara ma taqana ma laha marka caqabadaasna dhibaatoas ay taagan tahay oo wadamada weyn oo wadamada yaa laaqa wadamada geeska wadamada dirsay ka qabaan aad weyn waxaan rabaa haduu rabbi doomo hal naga xasuusinaan rabaa dadkan aan fariin maasho fariyo waxa jira barnaamijkeena dambe waxaan ku soo qaadan doonaa dawlad deegaanka Soomaalida waxa jirta ninkii loo oran jiray Musumaasuq baa jira laakiin qodobkeena dambe ku soo qaadanayna hanti dhawraha guud Bidhaano wuxuu soo saaray ninka la yiraahdo Cabdinuur wuxuu soo saaray ilaa iyo 70 milyan rag qurba joogo oo laga sameeyay 70 milyan oo cadeymahoodii wata oo waliba aan soo gelin doona rasiidyada waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka soo gelin doonaa oo dawlad deegaanka ay marka dagaaladu sideedaba markuu Ethiopia ka bilaabmo ilaa dawladdi focus-ka waxay saari dagaalada ma garan dawlad deegaanka waxa ka bilaama dhaci ugu faraha badnaaba ka bilaama arrin kale oo World Bank-ga iyadana laga hirgeliyay oo gobolka jarar iyadana loo lixiyo fadhixadii ugu weynayd uu dhex fadhiyo madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaaliya iyadana ku soo qaadan doona marka barnaamijka dambe si aad u heshaan maxaan ku dhaa la socdo oo subscribe saara oo follow da saara oo la socda rukunta ha mid ka dhamaan ku soo qaadan doona haduu Ilaahay xogahaas oo dhameystiran haduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa badhaan intayna barnaamijka ka bixin hal mar su'aal ba ku weydiin hadii maalinka isniinta baarlamaanka dalka Ethiopia ay fariistaan oo ay dhahaan waxaan ansixinaynaa xeerkii ahaa waxaan ku soo rogeynaa mataqanay bandow oo bandowgaas la ansixiyo maxay la kulmi kartaa xamaarad
يو أم حارضو هرتا وحل يده هذا وقوة حرب نقنية حرب نقنية لكن هرتا أم حارضو وأن من كد ذلك إتوبي مركل اللي رادو أرمضو لبعتن كيسانو أي أقانت إتوبي ينقلها إتوبي دبو الصقلين لكن قرونتي إن جت تكتي وحويا وحق أنت إتوبي نقلها هذا يا أقانت هذا يو محن كره مذهب كان أتركس كديمة حق أنت كويس هذا أم حاروها أم حارو وحال لجيه لذلك إنجليز كيو ماشي اللي رادو إيطالي iyo wadamada Yurub ee inta badan isoo gumaysan jiray qaarada Afrika niman baadariyiin iyo ganacsato waaweyn oo asalkoodu ka soo jeeday dalka Ethiopia laakiin ku dhalay oo 300 oo qarni jooga ayaa laga helay oo waliba dawladdu waxay ku leeyihiin baarlamaan bay ku leeyihiin waxay ka soo galaan xubno sarsare ka soo galaan hay'adaha u shaqeeyaan waa nimanka xuqta iyo sirta dalka Ethiopia inta badan laga dhageystay way talabaad adii sababa warshada ku yaala سيب ورشدها خمرجة يسيبك يقوى صوصار معان كل هاي حركة جناسية وحوية ونبات أمحارة. إتوبي مك هذا الدوان قلي ودوان قلنا هي نكل أورنجري ووزيرك هراء أريمة هدي بدأ تكرهها نكل اللي يقول لوجود رجلي قبل كا معان كل هاي أبي أدري. تكره لوجود رجلي وحوها مك يسيب أجا مكانة. سيو مسفن سيو مسفن بعد دوان قلي معان كل هاي ودمدا مايا ودمدا وحو دوان قلي لمبر 1 kaga jiray lambar 2 ee geeska Afrika ee wadamada Imaaraadka Carabta wax ka soo dhoofsada Soomaaliya ku jirtay Soomaaliya ka saaray Soomaaliya markuu ka saaray ganacsato far badan oo Soomaaliyeed oo xilligaasi baasaboorka Soomaaliya ku shaqeyn jirtay meesha ka shaqeyn jirtay ayuu meesha ka saaray Ethiopian balasiyo waxa la adsabo doonto soo adu soo martay baasaboorka Ethiopian aha adsabo doonto warqad loo qaaday wakiiliska qaadan jiray istaraatiijiyad waxay ahayd marka Ethiopia ay waaga dagtay Sum Yusufan iyo Malazanaw iyo qorshayaal dheer bay dalka Soomaaliya kala hayeen Ethiopia lafteeda hadana lagu fuliyay oo si lagu fuliyay waa in hadana gacsatada dalka Ethiopia number 1 laga dhiga tikreen bal u fiirso Ethiopia hadana si kala qabyaaladay number 1 hadana yey noqdeen dadka wax soo waarida ee Ethiopia مايا وحين نقدر أمحاري نقدر أمحار نقدر أم سوقي دكتور سوقي بس برضو بحوضه اللي بحيي هذا أمحاري نقدر ليس كصومالي جو حنوم ملاين أيه محل نبكر سوقي حال نبى ملاين إنه كسر قلوب شد السبب كي يحيى بنا عازه لسه دق دقة شري مركي لجاي ما دو ضد أي دولة درسته أو إيه تلك كسر قدر شري علاش يحيى بنا لو قدر ريجي يحيى بنا عازه مركي لجاي ربه anyway أم حارضو مرك محاده كرا قناع ستارة يا مال قبان كا دلك إيطوبيا وأيلا لكن ما أنتو كمي ديسين ما أنتنا وحي ما أنتنا وحي كمي ديسين بدانو أم حارو مادامو صدر يشانكون أوري هذا ما أنتو مشكور باتا إن أي أما كرة مادان أما حكمك أي هلا سيدة دبا وحي تاغن يهين نمانكر أرامادو dalka Ethiopia ma xukumi karaan dacwadna way wadaan hadda inta ugu Mareykan iyo qaramada midoobay meel bay dacwo meel bay dacwo geeyeen Ethiopia way kala dhaqaaqaysa dawladda kristaaniga kristaanitiga ahayd laakiin kooda muslimka ah iyo gaalka ah iyo kooda mataanay ah falaashada isku meel bay ku dhimanayaan aniga harta mowqifka ilayhi waxa markaa mowqifka ilayhi waxa weeyaan horta nimanku dhaqaale fara badan ba Ethiopia ku gabarta ina ku gabarta waxaad ku garanaysa waxaan tagay anigu meesha la yiraahdo magaalada Bahardar baan tagay Bahardar landha waxba uma ogaan ninka arkay ba arkay waa caasimada deegaanka amxaarada weey ha Gondar iyadu waa qadiimi waxa ku taala magaalo waa magaalo buuray away mid labaad waxa ku taala kaniisada ugu weyn oo dhanka diimaha iyo dhanka saadurka sa ku taala laakiin hadii la yiraahdo meel dalxiis iya meel dadku isugu yimaadaan waa Bahardar waxaad arkaysay shirarkii maxaan ku dhahay qaarada Afrika lagu qabanayay qaar ka mid ah waxay ka dhacan Bahardar oo aad arkaysaa dawladda Soomaaliya oo qaar ka mid ah kulay waxaan ka soo galay maxaan ku dhahay magaalada Bahardar baan joognaa marka Bahardar bal gubi ah ayaa sida ugu jarjaraysan arki meesid sida hadda wadamada London iyo marka tagto wadamada Mareykanka Soomaal arag hashtag baalkan lagu dameeyay maxaan recycle bin ka waayay inta beelaha la dhigo soo wadooyinka ma yaalaan intaad sigaar cabto adoo Bahardar marhaya ma tuuri kartid shacabka ku qaban waxay kamid tahay waxa la yiraahdaa marka hadda bugagta la akhrinayo iyo waxa la yiraahdaa Anzaful Aasima waxa ka qaaday wadanka Rwanda ka qaaday oo ninki boolka gaami uu ma garanaysaa madaxweynaha ka aha laakiin Anzaful Aasima ama caasimada ugu nadiifsan Eritrea ahayd ama mid lagu caasimada lagu magacaabo maya Asmara ahayd waa qaarada Afrika haddana Anzaful Aasima markii dawlad deegaanada laga hadlayo
عاصمه او نظافه بدن او قرح بدن waxay noqonaysaa maxaan ku dhahay bahar daar bay noqonaysaa bahar daar markii yaasa u galay waxa u galay ninkii malaysanaawi iyo dawladda EBRDF oo iska gabareysa amxaarada maadaama ka tirayr yihiin in ma garanaysaa la siiyo waxaad ku garan kartaa xubnaha baarlamaanka heer federaal ku shaqaysan jiray magaalada ha xubnaha heer federaal ee maxaan ku dhahay golaha federationka Soomaalidu iyagu 12-13 milyan dawlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa la siiyay 12 xubnood tigreeg oo 3 milyan waxa la siiyay 40 iyo ma zaada la siiyay amxaarada maxaa la siiyay waxa la siiyay 60 iyo dhowr baa la siiyay 70 bay ku dhow yihiin ba marka qaybtii kootadii ay Soomaalidu ku lahaayeen waxa la siiyay amxaar la siiyay amxaar si dibuus looga dhigay midda labaad waayadii dambe isbeddeshay kootadii shaqaalaysiinta ee dawlad deegaanka Soomaalida ay lahaayeen ee heer federaal ilaa qoomiyaduhu qolo walba hadana heer federaal baa lagu leeyahay magaran yaa buuxiyay amxaar buuxisay hadana wasiir u joogan hadana tabtiib u joogan ko hadana tii dawlad deegaanka Soomaalida ayaa amxaar loo soo raray oo dawladda waga ka dambeysay marka amxaaradu sideedaba hadan Mustafa Xamaar ma keenay ha amxaaradu marka sideedaba waa udub dhaxaadka Itoobiya ninka lagu magacaabo ee Bidhaano marka ismalihi maanta dagaalkan socda ee ka bilaawday deegaanka amxaarada waa laga guuleysan karo abiyo ka guuleysan karo way adag tahay loo heshiye moogi haba ka yaan ha marka inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena daawadayaal soo shar gareeyay saaxiibadeena la wadaaga intii ku kulmi doono mid kalmad la wada xadka ka tagna sida iyo nabad gal